calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbacada qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo afka furtay isla markaasina sheegay inta banaan baxa lagu jiro hadii dhala ay jabto madaxweyne farmaajo ayaa loo qabsanaya midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu baaqay hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan banaanbaxa lagu wado in uu jimcaha ka dhaco xilli ra'iisul wasaare Roble gebi ahaanba marmarsiyo ka dhigay in cudurka caabuqa 19 darteed aan banaanbax iyo kulamo waaweyn loo qaban karin afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in aysan wali ka soo jawaabin hay'adaha ammaanka baaqi ay u direen oo ahaa sugidda ammaanka banaanbaxyada iyo waraaqada ruqsadaha isla markaasina ilaa iminka iska indhatirayaan waxa uu sidoo kale tilmaamay in looga baahan yahay in ay qaataan mas-uuliyadda saaran haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan go'aamo ku saabsan sugitaanka ammaanka goobta isla markaasina ciidamo ayaga u gaar ah halkaasi ay keeni doonaan waxa uu xusay in banaanbaxa uu dhici doono sidii loogu talagalay loogana soo horjeedo madaxweynaha uu waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalka musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha ahna afhayeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka Muqdisho ay diyaar garoobayaan ka qaybgalka banaanbaxa ay ku baaqeen musharaxiinta ee ka dhacay daljirka Daxsoon ee degmada Boondheere xilli war saxaafadeed uu soo saaray Roble isla markaasina sheegay in banaanbaxyo waaweyn iyo kulamo waaweyn la isugu imaan doonin si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa waxaa ka muuqda qof walba inuu madidiisa banaanka soo dhigto isla markaasina jimcaha lagu ballansan yahay daljirka Daxsoon dhinaca kale 24-kii saacay u dambeysay oo 100 qofood laga helay cudurka caabuqa 19 Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa ku soo badanaya cudurkani wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 100 ruux oo ku sugan Muqdisho Puntland Koonfur Galbeed Jubbaland Hirshabeelle isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 tirada 24-kii saac ugu dambeysay laga baaray ayaa aad u sii kordhaya isla markaasina waxaa laga helay 100 qofood gobolka Banaadir 92 qofood ayaa laga helay Hirshabeelle 1 qof Jubbaland 4 qofood Koonfur Galbeed 3 rag waxaa ah 63 qofood dumarna waa 37 qofood dhimasho ayaa gaartay 9 qofood tirada guud ee laga helay cudurka caabuqa 19 gabi ahaanba Soomaaliya tan iyo markii uu soo bilaawday cudurkani ayaa gaareysa 5,373 waxaa bogsatay 3,710 dhimashada guud tan iyo cudurka markuu bilaawday waa 163 qofood dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Geedi oo shirka baydhabo ku tilmaamay mid guul ahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa iyada diilo ka muujiyay shirka baydhabo mid wax badan ka soo baxaan oo xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka waxa uu yiri guddiga farsamada ee ka kooban 14 xubnood ee ka kala socda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku shiraya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed waa tallaabo la sugayay waa guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si xal looga gaaro arrimaha hareeyay doorashooyinka dalka 2022 iyadoo laga anbaqaadayo heshiiskii 17-dii September ayuu yiri waxaa rajaynayaa in gogosha maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo taalo ay nasiib u yeelato soo afjaridda xasaradda siyaasadeed ee daba dheeraatay si ay u qabsoonto doorasho loo dhan yahay isla markaasina lagu wada faraxsan yahay ugu dambeyntii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa inay degdeg u bilaabaan geeddi socodka doorashooyinka iyagoo howlgelinaya guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka loogu gudbo xaaladda adag ee imanka maraya ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Geedi ayaa si weyn ugu tiirsan filla Soomaaliya isla markaasina waa ninka keliya sida weyn ugu ololeeya filla Soomaaliya isla markaasina gudaha magaalada Muqdisho ku biisha hadalka Cali Geedi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya wadnaha farta ku haysa isla markaasina maalinta Jimcaha ee la sugayo banaanbax weyn oo loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday oo iminka taageerayo hase ahaatee lama oga waxa dhici doono Roble waa uu diidan yahay marmarsiyo ayuu ka dhigtay cudurka caabuqa 19 musharaxiinta mucaaradka seefta ayay gasha kala baxday fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay calan sida media fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calan sida media
حب حساسية وركي لقى عبسنا يوصوب بحي كسمها حفيز كرئيس الوزارة روبلي أيا قبي أهم بكسو هور جيستي إن لبنان بحي إسلام مركاسينا السبب لياب له أقود ديجي بنان بحي دا أسيقونا تسالو سوقاتي عاب وقصقال إطبان سيكستبها أهاتي دولة فدرال كسوما عليا أيا إمين كسر رسمي إسكو هور إستاقيسو بنان بحي جمعها القرشيي رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية وقت جي سدما محمد حسين روبلي أي شعب الصومالية دوجد دقي خطرها عذر كعب وغزقال يتوان أوصل لبك عليه رئيس الوزراء روبلي أوفرين أدرى شعب الصومالية دايا يرفرين تيدا وحا أي كوس عطار دمان شعب الصومالية مل والبو أي جوغان وحان إذن كعد سنيا إن أتحدر موجسان أو كقب خالتان حكمين تيجا كهرتق عذر كعب وغزقال يتوان يصف مرينكا waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay raacaan talaabooyinka hay'adaha caafimaadka si aan nafteena qoyskeena iyo guud ahaan dadkeena uga badbaadino xanuunka safmareenka fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo quburada caafimaadku bixinayaan sida farab dhaqashada kala fogaanshaha xirnaashaha maaskarada ama af xirka in qofka isbaaro hadii uu isku arko astaamaha xanuunka isu imaatinada iyo kulamada waaweyn sida barnaamijyada waaweyn ayuu ula jeedaa في الصومالية يا مركان فرين علوس أسوديب تمر مرسي حوغن نكدي جيسا سيدي لو باجن لها بنام بحيا جمعا صوصعدو رئيس الوزارة يا كعو صدي قيبا كالدوان اي بولشادة ان اي كالين تودا كاقاتان وعي قلين تبولشادة اي كو آدن عابو قسقال اتوان وحا اونا عديي ان دولة دقاري دونتا تلابوين لكو حكمين ايو حنون كهاليستا اهي مشرحين تمعارك اي سوحان جبين اسلام مركاسين الشيغين ان اي لغم مارمان تها ان اي قبان ايان كولما واوي نوسكو اماتين كا اهي حسا اهاتي ادونك انتي سكالوا اي كدعدا اي دو قفول بأفحر كي سواتو ايو بنام بحديق ايا مريكان كا او سيدو وين لوغو بابا اي ايا اي غو دادك افحرشادو وطان اي بنام بحديق ايان حسا اهاتي مرمرسيام او اهان دونتا روبلي ان او عابو قسقال ايتوان كومر مرسيو دي اسلام مركاسين اي جو جيان بنام بحيادا لغو دواقي dina akala wasiirkii maamul goboleed ugu horeeyay oo si weyn u taageeray banaanbaxa la filayo inay jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Ahmed Macalin Faqi ayaa markii ugu horeeyay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in la qabto banaanbax ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka ahi kaas oo madaxda dowladda federaalka aysan raali ka ahayn Faqi ayaa sheegay in aysan waxba ku jabnayn in taageerayaasha musharaxiinta ay afkaartooda u soo bandhigaan si nabad ahi musharaxiinta madaxtinimada dalka maalin kasta waa banaanbaxaan maxaa ku jaban in xeerada la weyneeyo oo taageerayaashooduna ay kala soo qayb galaan ayagoo si amni ah ku qabsanaya ayuu yiri Axmed Faqi qoraalka Faqi ayaa intaas ku daraya sidoo kale waxaa banaanbaxayo aan tiro lahayn qabsada madaxweynaha iyo taageerayaashiisa iyadoo halku dhigiyo soo bandhigo fanaanado sawiradiisana ay ku daabacan yihiin sidoo kale calanka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay daljirka daasoon ku xiran yihiin ayay soo bandhigaan waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu fasaxayo in banaanbaxyo nabadgelyo ahay muwaadiniinta ay qabsan karaan maalin walba ciid ma ahan madaxdooyaduna meel lagu sii waarayo ma ahan sida cid walba ay ogsoon tahay berrito marka bannaanka la tago xuquuqda maanta aad diido aadna ma helaysid marka inta ay la eg tahay xurriyadda iyo xuquuqda muwaadinka ee aad bixiso maanta ayaa noqonaya kaydka aad berri accountkaada gashato musharaxiinta maanta dalbanaya banaanbaxyada berrito waxa u taala in aysan isku dayin diidmo xuquuqda ay u bukaan waqtigan la joogo ama ay dalbanayaan ayuu yiri Faqi banaanbaxa ay iclaamiyeen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa hadal hayn badan ka abuuray magaalada Muqdisho waxaana su'aalo badan la gelinayaa habka ay u suurta galayso in la qabto iyo waxa ka dhalan kara halkaasi dad badan ayaa qaba in la dhigo banaanbaxa halka dadka qaarna ay ka soo horjeedaan iyagoo ku doodaya in caqabad loo banaanbaxo aysan jirin oo dowladdu aysan diidanayn in la aado doorasho xalaal ahi dhinaca kale xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo ka mid ahay mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan soo laba kacleynta cudurka safmareenka caabuqa 19 islamarkaasina fariin culus u diray ex wasiirkii hore arrimaha amniga ee soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed oo hore u soo noqday wasiirka amniga gudaha ayaa ka dalbaday wasaaradda caafimaadka inay waajib ka dhigto xirashada maaskaraha si loo xakameeyo fidista cudurka safmareenka caabuqa 19 oo soomaaliya ku soo laba kacleeyay si loo xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19 waa in wasaaradda caafimaadka ay khasab ka dhigto xirashada maaskaraha ayuu yiri wasiirkii hore amniga soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in dowladda federaalka ee soomaaliya looga baahan yahay in karantiisho dhammaan dadka ka soo safray UK maadaama soomaaliya aysan xilligaani la tacaali karin nooca cudurka ee ku faafaya dalkaasi calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid